مناسبات ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Sela isla markaasina kulmisay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Sela iyo gudoomiyaha dowladda hoose ee degmada Sela Xuseen Ilaa Barkhadle iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sela Xasan Barkhad Cumar. Munaasabadan ayaa waxa ay diiradda saaraysay sida ay ugula shaqeyn lahaayeen shacabka ku dhaqan degmada Sela mashaariic waaweyn ay fulinaysay dowladda hoose ee degmada Sela. Ugu horreyntiina waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay munaasabadani iyagoona ballan qaaday inay ku garab istaagi doonaan mashaariicahan waaweyn ee fulinaysa dowladda hoose ee degmada Sela, iyagoona sheegay in ay farxad weyn u tahay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolkan Islaan. qof waa dug wadaba lahayn 100 mitir u haysta 10 mitir oo wadala la fiican caqabada waxaa qurxinaysa ee dhaqaalaha laga helayo ee waxaan oran keenaysa waa wada tukaan yaroo wada ku yaal wax walba ugu fiican laakiin laba tukaan oo waaweyn haystaba ahon wada haysid waxba ma hayaan biyuhuna waa noloshi koobaad magaalada Sela waxay adduunka ka daaweyntee daabiyada ka tahay biyay ka deglaa war aniga daaradaydan soo mariya dunba qof walba hayno baambada waa la kala boobina waayo wuxuu doonaya in mitir ku dhawaado oo halkan inuu ka sara joojiyo oo saacadda loogu rakibo laakiin haddaan ka soo qodo halka inka baambadu tahay dee kharash badan bay u qaadanaysa ama baambad gashan hadday se daaradaydii maqto waa matan wiil dhow mitir yar baa lacagti bay iga qaadana marka waxa weye baambada iyada ninkay daaradiisa martaba farxad buu ku jiraa ka kalena wuu baahan yahay lamay aniga daaradayda soo martuleey waxaan u malayn inaan laga doodayso biyaha inaan laga doodayo iyaga horta laakiin waxa laga doodaya waa wadadii wadadiina dowlad la-aanti baa markii hore la kaka maruursaday wadadii baa la galay ilaahay hadduu dee dowladdii keeno la yidhi wadadii aan samaysan dee kaka maruursigii kolka hore ee wada la-aanta ahayd waxa ka fiican ba ahayn karnaya wixii xoogay waxay noqotay badiina dana waxaa bunay dadkan badda u dhaweeya daadkaadiya jeer saamay door hore oo badda soo baxday waxa dhacday ninkaayo waa soo yaacay inay raashin ka yaraayeen haystay iyo weelkii oo la ii soo gurmiyo ii soo gurmadeen xaafadooda iga soo gurmadeen imankana haddii badda lanaga moosiyo lanaga maamulkeedu maanta loo yeeray oo taladii dhulkeed iyo waxqabadkoodii naga wax siiyeen walxamdulilah rabbil caalamiin ugu maadiyo weeyaan tan wadada dadka magaalada soo dhex maraysana waxay la tahay cararay anaga nin walba inta uu ka galo sidoo kalena waxaa isaguna halkaas ka hadlay xoogayaha dowladda hoose ee degmada Sela Xasan Barkhad Cumar isagoona ugu baaqay in ay mashaariicdaasi kala shaqeeyaan guud ahaan shacabiga ku dhaqan gobolkan Islaan loona soo jeesto sidii wax loo wada qabsan lahaa in layni yeedho oo layni la tashado oo wax layni moodana waad mudan tihiin ilaahayna inagu dacad laga idiin dhiibay waa isweydiin iyo wax isweydaarsigaan baa wax lagu keenaa ciddii dee ay danta guud xoogaa yar dhaawacdana kulley waxa weeyaan ma ka taxsiinayna ciddii kalena waxa weeyaan waanu hambalyeynaynaa waxana waa wax wada danteenna ah inteena Sayrac degan iyo cidda kale ee meelo kale inagaga imanaysaba quruxdii magaalada weeyaan iyo sharaftii iyo karaamadii iyo haybadii inaan ka wada shaqeyno oo ka wada istaagnin baa muhiima waxaan inagu dardaarayaa inaad bulshada iniguna fikirkiina aad u gudbisaan oo sidaas oo kale wax ka dhaadhicisaan oo bulshada la wacyigeliyo oo loo fahamsiiyo waxaan inayna duulaan ahayna ay tahay dan guud oo wax la qabanaya inay tahay aad baad u mahadsan tihiin in badanna waan inii yar yari doonaa fikirkiina aad baan ugu baahanahay inaad na toosisaan inaan nila tashanno waan ini soo dhaweyn gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Sela Xuseen Ilaa Barkhadle isagoona uga mahadceliyay sida ay u soo ajiibeen munaasabadan ay ku shaacinayeen mashaariic waaweyn ay fulin doonto dowladda hoose degmada Sela oo ugu horreyso biyagelinta degmada Sela, hirgelinta solar systemka, iyo sidoo kale hagaajinta dariiqa u dhexeeya degmada Sela iyo tuulada Ashcado. inaan lacag haddaan weyno dhaqaalo oo ka qayb qaadano horumarka degmadeena waa inaan fikir xalaal lala yimaado xalaal ah fikirkaas wuxuu dhigmaya hantidii kolba iteelkeenoo dhaqaaqno inu iska soo ururina maalba maalinta ka dambaysana horumarka aynu imanay waxaan ka hadlaynaa aqalkaagu siduu u noqon lahaa aqal ku shaqaysan karto wey hadalladaan ka hadlayn marka wadada fiidhoweyna soo bixisanaysa soo bixisanaan leenahay waa siday magaaladeenu usii jiri lahayd waa ninka ganacsiga siduu ganacsi u heli lahaa wey waxaan ka hadlay biyaha markaan leenahay halkeen soo marina aqalkaa ka guura meesha aan leenahay waa siduu qofku biyo jaban u heli lahaa oo xalaal ah baan u jeednaa iftiinka waxaan uga jeednaa gurigu markuu hortiisa iftiin oo solarkan ku taagno
وحنا نقولنا بتباتن باكله فضلك وحنا لا نهاي أنا أتلا ولا أمبارنا نك أقل كله ما ترى لنا كله جبي جبي ورا شغالة نحن كنا نشغل ما كتير كنا لكن نك بري هل كي سوى قال بيوهر مريار وتوسن هلا أمبار ونك جه هاي تصمر بيجنا وأنا ما سنتي مشاريع أنا يا منطقة عش الدولة دوس الدقمة السيلة أيها وحاي وحوي كتير دونن لما نباهيات ككوهر إرسن dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Niseley mashariicdan ayaa noqonaysa mashariicda ay ugu baahi badnayd degmada Niseyla waxa Ahmed Diriye Cali Dhagadlo TV ga caalamiga Aerial TV magaalada Seyla